بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن آد وحن هاي أنك تعسينينا أنك تيرانيونينا دعدي آد ونحن تبنيب وقد دعدي تولد قولي أنك تسندك ماذا بلعت دعدي داس وسديد شغالة سمفريالة وعافماتك كشغية لودلي runahaanti dhacdadaas waa dhacdo uguba intii wadankan dhibaatadu ay ka jirtay dadka badan waa dhinteen laakiin samafal 8 qof oo inta la soo aruuriyay hal meel lagu dilay haddana hal meel la soo dhigay waa dhacdo uguba waa dhacdo aad u xanuun badan maadaama ay saas u xanuun badan tahay waxa la xanuun eg ama ka xanuun badan dadkii falkaas geystay in loo sanduugo dadan muxuu ahay shuqul ku lahayn muxuu ahay tuhun la geliyo si aysan taas u dhicin waxaan magacaabay guddi heer wasiir iyo heer maamul isugu jira maamulka shabeellada dhexe oo ka kooban wasiirka arrimaha gudaha wasiirka amniga wasiirka cadaaladda iyo wasiirka madaxtooyada oo xukeyn u ah guddoomiyaha gobolka shabeellada dhexe iyo xildhibaanka deegaankaas ka soo jeeda oo ku mid tala baarlamaanka shabeelle waxaan rajaynaynaa guddigaasu inay xaqiiqada heli doonaan baaritaankoodana bilaabi doonaan sida ugu dhaqsaha badanne waxaan farayaa guddigaasu muddo 30 maalmooda inay xaqiiqada jirta oo qoraala oo tafatiran u soo gudbiyaan hoggaanka Hirshabeelle si dhacdadii dhacday xanuunkeedu wixii dhacay waa dhaceen ay mataqaanaa ay dadkii ku safraan ku qancaan aada runtii uga xunahay arintaas waxaan ka codsanayaa ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta dadkaas inay ilaahay u baryaan samraan kana war sugaan go-aanka guddigaas uu soo saari doono wallaahu almustacaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu